godka waxaa ku dhex jira malab laga yaabo gacantii oo malab leh inaad kala soo baxdo macaan ood muudsato waxaa laga yaabaa inay abeese kaa qaniinto dabaqallacuu kaa qaniino guurku waa shay gayb ah oo nalaga qariyey yaan nolosha la wadaagi doonaa yaan wax ku darsan doonaa oo wax igu darsan doona saa daraaddeed dadaal unbaa nala amray ma ahane xaqiiqada waa nasiib waa qadar laakiin goorta noloshu adkaato oo labada qof la isla noolaan waayo ilaahay subxaanahu wa tacaala ma amrin labada qof in la isku kooleeye talaaqu waa qaraar waa go-aan kala qaadasho weeye waan kula noolaan karaa iyo kulama noolaan kara weeye talaaqu arag sida ilaahay shareecadeenna u kala saarayo doorashada hore waa nasiib waa gacan uur ku jirta ma taqaanid wixii kuu soo baxo markii ilaahay nolol kugu daro hadday nolosha kuu hagaagtana intaad dul qaadan karto sabri karto wad hadday arrintu qir iyo qir istaagto oo calafku dhammaadana waxaa weeyaan waxaa la yidhahdaa altalaaqu qaraar weeye ayaa la yidhahdaa qodobka saddexaad wuxuu yidhi wa wujuudu ashkhaasin bixayaatika nasiib saaxiibo wanaagsan ilaahay inuu ku siiyo waa nasiib kugu kaalmeeya cibaadada ilaahay kugu kaalmeeya dikriga ilaahay ku xusuusiya geerida ku xusuusiya carabkooda kaa ilaashada xumaanta kaa ilaaliya haddaad qalloocata kusoo toosiya haddaad toosan tahayna kugu caawiya asxaab noocaasi inaad heshaay ayadana waa nasiib dadku ma wada helaan maanta meeqa ayaa gacanta ugu jira dad ka leexinaya waddada dhabta meeqa qof ayaa bini aadam maanta addoommo u ah oo aan ka leexan karin waddadooda ilaahay inuu ku siiyo dad wan wanaagsan oo sulaxo ah ayadana waa nasiib waalixtifaadu bihim qaraar inaad kuwan ilaashatana waa go-aan qaraarka lagaa rabo kuwan ha sii daynin waa nicmada hadday kaa baxsato ama aad ku shukrin weydo waxaa laga yaabaa in cid kale la siiyo adigana lagaa qaado liqowlihi wain tacuduu nicmat allahi laa tuxsuha liqowlihi wamaa bikum min nicmatin fa min allah liqowlihi lain shakartum laaziidannakum goortaad shukridu alle kuu ziyaadin saaxiibo wanaagsan oo kale ilaahay kugu aadin daris wanaagsanna ilaahay kugu aadini meeshaad ka shaqaynayso dad wanaagsan ilaahay meel shaqada wanaagsan kaa siini adigoo halkaa ka wad diraase hadday noqoto oo waxbarasho ah shaqo hadday noqoto iyo degaan hadday noqoto iyo guurkii iyo noloshii qofkii nolosha kula qaybsanaya hadday noqoto xataa caruurtaada hadday noqoto inay caruurtaada adigu dhashay wujuudu ashkhaasin bay ka mid yihiin caruurtaada adigu dhashay waa nasiib waxaad dhali doonto ma gabadh baa mise waa wiil taasi waa nasiib laakiin inay dad wanaagsan kuu noqdaan ood haysan weydo ood ilaashan weydo dee waa lagaa qaadayaa wujuudu ashkhaasin bixayaatika nasiib in dad wan wanaagsan ilaahay wax kuugu daro ama dhal ama ha kula dhasheen ama ha kuu dhexeen ama deris ha kula noqdeen ama goob waxbarasho wadaaga ama goob shaqo wadaaga insaanka wanaagsani ilaasho haddaad insaanka wanaagsan ilaashan weydo insaan aan wanaagsanayn baad gacanta u geli diintaadaa khatar ku jirta oo akhlaaqdaadaa khatar ku jirta oo dadnimadaadaa khatar ku jirta awlaadu alle ku siiya haddaad ilaashan weydo caasiyiin bay kugu noqonayaan marka dambe waayo adigaa ilaashan waaye waana midda cumar bin khataab radia allahu tacaala can amiiru lmu'miniin nin baa u yimid wiilkaygiibaa ima qalila buu ku yidhi caaq buu igu noqday cumar ma degdegine darafkii kaluu rabay inuu dhagaysto markiiba ma xukumin ma wiilkaagaa caaq kugu noqday axkaam dusha kama saarin wuxuu yidhi wiilku intee leegyahay intaa ii keen wuxuu ku yidhi aabbaha maxaad caaqa ugu noqotay wuxuu ku yidhi aniga horta aabbahay asaga ay dhalay oo dunida iiga soo horreeyay wax xaqa ma ku leh
ها ويلي حقوقنا كلها محاكا مدها هو يو وناكسن إنه كو دور حق أدخلها يدويبي هو يو وناكسن وأخلاق وناكسن ودين وناكسن وحشود وناكسن إنه كو دور وحق المه كولا حق هرت أباها وأدخلها محان كلون كلها ويل مركا دلت إنه مقع في عنكو بحيو ويو مقع وناكسني قفك نولشي سقيب وين بك قادتا انت بدن ولذلك وحال اسم على مسمى قضب كلام صدحات وقضب صدحات مجراها كتابك إلهي إنو كبره صلاة أو كبره إلهي كو أبورت إنو كبره صدر هذا ذنك يحيري صدح ذا من نما يلين بيري هو يلا يوعايو أيو آباهي هو يقدقي ما أيام مركي هوري الصلاحان أي أهيد قف أن توصنين mise markuu guursaday kadib ay qof cayb badan oo akhlaaq xun noqotay Allahu a'lam lama garanayno taa lama faahfaahinin laakiin hooyo dadku la igu caayo ayo hooyo iga dhigay magacana wuxuu ii bixiyay magac doorshaanka waa taqaanaan baalkan xarwalwaalkana dadka qaar kood way dhahaane xayawaanka saxaradooda kubadda ka dhigta doorshaan buu ii bixiyay kitaabkana hal kelima igama barin buu عمر مركب وحوي يسكتك انتو سويلكو عاصي كو نقون اديغا عاصي كو نقضي مركب وجود اشخاص بحياتك نصيب ددو انو علم الهي قعمها كو غليو والد وناكسن الهي انو اي كو دلان والد كاغا ديغو درس وناكسن الهي انو كاغا ديغو وهكذا شرح وان ديريي كلمه waxaanu rabay inaad fahantaane waxa weeyaan ayadana waxay u baahan tahay wal ihtifaadu bihim qaraar saad ku haysan lahayd inaad ka shaqeyso sideedaba hal ogaada qofku shayga uu haysto oo wanaagsan waxa laga rabaa intuu ilaashado inuu wanaag kala raadsado oo ku soo darsado laakiin qof hadda arto wixii wanaagsanaa ay ka kala tagayaan sideeba wax wanaagsan oo kale ku keenaya intii wanaagsanayd ee uu haystay haduu haysan waayay ma bulsho banaanka joogto soo xareyn kara oo wanaagsan ma soo xareyn karo marka waxaad haysato ilaasho wixii de ka baxsada sidii nabi nuux oo kale way dhici kartaa nabi ibraahim aabihi oo kale way dhici kartaa nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam adeerkii abu talib way dhici kartaa oo iimaanka allah bixiya laakiin inta aan ka wadna waxa weeye waa dadaalkaaga sabay wixii wanaagsan ilaasho وجود أشخاص بحياتك نصيب والاحتفاظ بهم قرار صادوها يصلح إلهي واكسيه صادوها يصلح هذا لقى دوريات قدك وحاكل حجرة ملب لقى يا بقعنتي أو ملب له إن أتكلم صوب حدو معان أو موسطه وحلقة يا بقى إن أبي سكر